وزير دولها وزارة وحبرشدة هدها هي تعليم تصريح حكومة فدرالك الصومالية مدني عبد الرحمن محمود عبد الله جابري أيام مانتا حفيز كيس وحقوقة بلاي وفتي هير سراء وكسعودي جامعة ميديكال ساينس ان تكنولوجي magaca ee loo soo gaabiyo UMST ee ku taala dalka Suudaan iyo gudoomiyaha jaamacadda Capital Dr. Ahmed Gacal Cali Carabow Hanaan Ismaaciil Maxamed oo hoggaaminayay wafdigan ka socday jaamacadda ee dalka Suudaan oo ka hadashay kulanka ayaa sheegtay sababaha ay u imaadeen dalka in ay tahay ka qayb qaadashada iyo tayeynta tacliinta sare ee Soomaaliya. We thank you for having us because when we came here, we came knowing that there is a lot to be done. Markii aan imaanayna halkan, waxaan u imaanay in aan idin ka caawino waxbarashada dalkan oo ah dal ka soo kabanaya burbur muddo dheer uu ku jiray. Waxaan ku dadaalaynaa in aan idin ka caawino waxbarashada tacliinta sare. So our mission is not, we are not here to just like, you know, do the public... Dr. Nasir Haji Ismail, oo ka mid ah aqoonyahaniintii la socday wafdiga ka yimid dalka Suudaan, isla markaana ku soo dhaweeyay jaamacadda Capital ee Muqdisho, ayaa sheegay dadka ka imaanaya dalalka kala duwan gaar ahaan Suudaan inay wax weyn u tari doonto waxbarashada Soomaaliya. Runtii waxay wadaan wax ka badan 20 takhasus baahina wadanka uu qabo, micno badanna u sameynaysa haddii maanta aan helno dhammaan aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyay undergraduate-ka inay helaan higher education intaan leeg micnahan waa arrin aad u weyn, micno badanna noo sameynayso insha Allah. Gudoomiyaha jaamacadda Capital Dr. Ahmed Gacal Cali Carabow oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay xiriir wanaagsan leeyihiin wafuudan ka socota dalka Suudaan, gaar ahaan jaamacadda UMST oo muddaba ay u joogeen dalka Soomaaliya inay kala shaqeeyaan tacliinta sare jaamacadda Capital ee Muqdisho. Jaamacadda UMST aan soo rarnay halkan jaamacadda Capital la dhex keen, marka taas waxay faa'iido badan u leedahay ardadeena. Waxaan u rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan, waana fursad ay jaamacadda Capital aad iyo aad waqti iyo xoolo iyo xoog bay gelisay. Dhammaana waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda madaxdeeda, wasiirka, wasiir dowladaha, wasiir kuxigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha tacliinta sare, dhammaan sidii sharafta lahayd ay wafdigan usoo dhaweeyeen noona gacan siiyeen, aad aan u mahadsanahay. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo wafdigan ka socda dalka Suudaan ee doonaya inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada dalkeena. Saaka, halkan waxaan isugu nimid inaan soo dhaweyn wafdigan Suudaan ka socda jaamacaddaas oo u yimid halkan inay xiriir la sameystaan jaamacadda Capital iyo inay arkaan dalka wax ka socda iyo xiriir inay la sameeyaan wasaaradda waxbarashada. Runtii fariinteeda waxay ahayd marka horeysa inaan u mahadcelino walaalaheen Suudaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba sida mar walba u garab taaganayeen dalkan markuu burbur ka dhacay iyo ardaydii tirada badneed ee wax ku soo baratay. Niman Cabdicaddo, warbaahinta qaranka Muqdisho.